waan dhawahay waxa way aad ugu faraxsanahay waana markii koowaad aan balcad imaanaya aad ugu faraxsanahay meeshu waxa way sidaan moodayay iyo sidee tahay waa kala duwan tahay waa meel aad u qurux badan oo ma sha Allah marka goobo taariikhi ah oo maanta aan kala bartay jirto waxa way weligii ku hami jiray inaan balcad imaado goobaha taariikhiga aan arko hadii aan haleed biyo xireenka hadii aan haleed bulshadii dharka marka aad dadka reer balcadna waa dad aad u qalbi furan soo dhaweyn wacan si wanaagsan inoo soo dhaweyn bal waa lagaaga sheekan jiray misna media ka arki jirtay biyo xireenka soo qurux badan ee waqtiga lagu qaadanay maxay kaaga dhigan tahay maanta markaad timaaday iyo sheekadii lagaaga sheekan jiray waa maalin farxadeed horta waxa way farq weyn baa u dhaxeeya wax liiga sheekan jiray wax ka qurux badan baa indhahayga ku arkay aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado dadka Soomaaliyeed aan fursad u helin waxaan leeyahay halkaan imaado oo wax la sheegayo indhihiina ku arka wax niila sheegay wax ka weyn aragtaana laga yaabaa bal nabadgelyadan iyo damaashaadkan dhalinyarada maanta waxa sidoo kale si weyn loogu xusayaa sanad loogu diyaar garoobaya sanad guurida Hirshabeelle bal yana sidee ugu socotaa bas leedahay meeshan sidan dalxiisaadka ugu qurxoon horta waxaan baleenayaa maamulka Hirshabeelle inkastoo anigu maamulada aan taageersanayn oo dawladda dhexe adag aan taageersanahay laakiin waxaan baleenayaa maamulka Hirshabeelle waxaan ku baleenayaa nabadgelyada meesha ka suura galiyeen waxa waay inta jid ku soo jirno waxna dhibaateey maana arag nabadgelyan ku soo marnay nabadgelya halkaan ku joognaa marka maamulkii ka shaqeeyay waxaan baleenayaa hadii aan lahayn ciidamada amniga iyo hadii aan lahayn maamulka degmada intaba bal fariinta guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed u direysay waxay tahay fursadaada ugu faa'iideysan maadaama balcad markii ugu horeeyay ee aad timaado dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan nabadgelyadu inay ka shaqeeyaan waxa waaye inay deegaanada Soomaaliyeed ee kala duwan ee dalxiis u tagaan hadii aan lahayn deegaanada sida balcad oo kala oo wabiga leh oo meelaha taariikhiga leh inay yimaadaan ee indhahooda ku arkaan aan u sheegayaa waan dhawahay aad u faraxsanahay maanta inaan imaado gobolka Banaadir siiba hadana balcad imaado aniga ku imi xagay wadanka Soomaaliland aad ugu faraxsanahay dhulka Soomaaliyeed saa u quruxda badan ما شاء الله والله باشالوية واي بل درين كهذا كو آدم بلعب كل ورقة شيء كندير ومرينا ميلان ده بس لكن ما أنت واتمي حكوب والله هرتا أنا قحني محل بلا رابع إمي مركه ربص بيجهر يمي وابن حيوة لكن هذا مكان كان صاق علي ما شاء الله والله شوي دقن بعد نشأ أستانو ماشي نواني قاعد صوري والله ما شاء الله واي وقت بدنا كو قاعدة في ليا صبر وروح بدنا كل شيء بلعب معكم حسون ده هذه ما شاء الله بلعب وحنكو حسون ده وبيجا وبيجا سك حسون ده بل فرين تبوجا دنيرة سوماليات بلاه سوماليات بلشة السوماليات مجتمع قيبي سكال أدرس محيطها والله هي بلشة السوماليات دماغ وحن أدريا ودن كودا إن تشعلادان وايد الكوا النبض وقت بأشرتهم سلا تاريخ ده لغش كي هل كان قال يمين ترين بأشرته ما أنت وح كل هذا لا يملها شاد بونت يعني هي أمان كشقين يمو يعني مال كلا قريب ترته ما ترته ودن كوا أمان حمر سيف وايد wixii laga sheekay jiray waxba kama jiraan markan xaga joogno anaga meel kasta waxaan u haysanaa inuu qarax yaalo laakiin hadda markan xamar joogay anigu aan arkay waxaan xaqiiqsaday dhulku inuu amaan yahay